kulan tii wacan daawada ayaa meel kastood naga daawanaysaan ku soo dhawaada warbixinada la xiriira cudurka coronavirus ka oo maalin waliba halkan aad kaga soo gudbino. Waxaana maanta haddii aan ku bilaabo cudurka coronavirus ka ugu geeriyooday waddanka Talyaaniga oo ay u ahayd maalin kale oo dhimashadu aad ay u badneyd, inkasta oo maalintii shalay ay ahayd maalintii taariikhda waddankaasi cudurka coronavirus ka dadka ugu badan uu ku dilay ilaa iyo hadda, balse hadda maanta ayaa lagu soo warramayaa in waddankaasi ay ku geeriyoodeen 889 qof oo ka mid ahaa dadka cudurkaasi coronaviruska uu soo ritay. Waddanka Spain ayaa lagu soo warramayaa in 674 qof ay ku geeriyoodeen, halka waddanka Ingiriiska ama UK ay u ahayd maalintii ugu dhimashada badneed ee taariikhda ee waddankan soo martay, waxaana ugu geeriyootay cudurka coronaviruska 260 qof. Waddanka Maraykanka oo mar walba marka ka dambeysa ay sii siyaadayaan dadka uu soo ridanaya cudurka coronaviruska ayaa waxaa waddankaasi maanta ugu geeriyootay cudurkan 241 qof. Waddanka Iran ayaa lagu soo warramayaa in 139 qof ay ku geeriyoodeen cudurka coronaviruska. Waddanka Netherlands ayaa lagu soo warramayaa in dhimashadu marba marka dambeysa ay sii siyaadayso, waxaana maanta cudurka coronaviruska ugu geeriyooday 93 qof. Waddanka Belgiumka ayaa waxaa ku geeriyooday 64 qof, halka waddanka Germany 42 qof maanta ay ku geeriyoodeen cudurka coronaviruska. Oo waddamo badan ku sii faafaya ayaa waddanka Portugal ama Boortaqiiska waxa uu ku dilay 24 qof, halka waddanka Turkiga maanta ay ugu geeriyoodeen cudurkaasi 16 qof. Cudurka coronaviruska oo si aad ah ugu faafaya waddamo aad u badan ayaa lagu soo warramayaa in ay tahay xaaladdu mid marba mar ka dambeysa ka sii daraysa, waxaana waddamo aad u badan oo cudurkan dadkiisu ay soo riteen hadda lagu soo warramayaa in ay wadaan dadaallo aad u badan oo ay doonayaan in dadkooda ay ugu gurmadaan. Waxaana waddanka Maraykanka ilaa iyo hadda dadka laga helay tiradoodu ay gaaraysaa 116,057 qof, waana tiradii ugu badneyd ee waddan caalamka ah laga helo cudurka coronaviruska. 92,472 qof ayay maraysaa tirada waddanka Talyaaniga laga helay cudurka coronaviruska. Waxaana waddanka saddexaad uu yahay waddanka China oo ah waddankii uu ka soo bilowday cudurkan coronaviruska. Waddamo aad u badan ayaa waxa ay wadaan dadaallo ay ku doonayaan in cudurka ay kaga hortagaan si waddamadooda uusan ugu faafin, waxaana qaaradda Afrika la rumaysan yahay in haddii cudurka coronaviruska uu ku xoogaysto dhibaatooyinka ugu xooggan uu halkaasi ka geysan karo, balse waxaa socda dadaallo la doonayo in looga hortago in cudurkaasi uusan ku faafin waddamadaasi. Qaar ka mid ah waddamadaasna waxa ay bilaabeen in ay bandow ku soo rogaan waddamadooda si ay uga hortagaan dhibaatada uu leeyahay cudurka coronaviruska. Warbixinadan la xiriira cudurka coronaviruska oo maalin walba halkan aad kaga soo gudbino, intaa ayaan kusoo gabagabeynaa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaad ah, sidaa iyo nabadgelyo.